cabdilaahi ibraahim habane wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyiga somaliland oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xarunta guud wasaaradda waxbarashadu ku leedahay gudaha hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in wasaaraddiisu xayiraaddii ka qaaday jaamacadda togdheer university ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kariftay iyo sidoo kale go-aanka wasaaradda ka soo baxay togdheer international university ma jiro magac cusub oo iyagoo ay doortaan bay isku diiwaangelinayaan sidaasu commissionku ku diiwaangelinayaa diiwaanka loogu qorayaa anay ku shaqogelayaan ardaydii intaasoo sanood wax dhiganaysayna sidaasaa loogu raadinayaa shahaadoogii lacagtii oy diraan iyo gradeska oy diraan darajooyinkii ardayda oo ay diraan iyo lacagtii oy diraan unbaa laga sugayaa waa loo soo samaynayaa xidhiirkii addis university iyo addis college addis ababa iyo addis university college burco xidhiirkuu dhexeeyeyna 23-kii bishii abriil buu halkaa ku go-ay dhinacu doonaada heshiisaan dhammaystirnayn buu ahaa oon dhinacnaba laga tasdiiqin dhinaca etoobiya lagama tasdiiqin dhinacayna lagama tasdiiqin dhammaystir la-aan baa ku dhacday sidaa darteed iyada oo waajibaadka iyo hanaanka jaamacadaha laga doonayo iyo shuruudaha laga doonayo jaamacadda la raacayo waxay arji u qoranayaan guddiga commissionka tacliinta sare hanaanka jaamacadaha iyo brosaska laga rabo iyo habraaca laga doonayana way marayaan wixii qiimeyn ah iyo wixii waajibaad ah iyo wixii laga doonayo iyo brosaska ay marayaan iyo hababka loola macaamilayna sida jaamacadaha kaluun buuxaanayaa sidaa darteed iyagoo loo diiwaangelinaya magac cusub sidaas magaca cusub marka loo diiwaangeliyo way ku shaqo gelayaan wasaaraduna way kala noqotay xayiraadii saartay maradii arrimaha intii u badnayd oo ahayd ardayda in loo helo qiil ay wasaaradda iyo safaaraddu iska kaashadeen sidii xal loogu heli lahaa xalkiina loo helay halkaasaa arrinkoogu markaa ku dhammaaday wixii talo iyo tilmaamo waxaa siin doona commissionka wixii waajibaad ahay fulinaya commissionkaa siinaya wixii laga doonayo ee shuruudahana commissionkaa siinaya wixii talooyin iyo qodobada waajibaadka tayna fuliyaanna waa la siinayaa sida jaamacadaha kale loola xisaabtamayo ayaa loola xisaabtamayaa haddii ay fulin waayaan oo shuruudaha jaamacadaha laga doonayo ay fulin waayaan hanaanka qiimeynta ee jaamacadaha loo qiimeynayo unbay ku dhici doonaan amba ku gudbi doonaan kadib markii go-aanka ka soo baxay wasaaradda uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa noo suurto gashay in dhankooda mas-uuliyiinta jaamacaddan guddoomiyihi jaamacadda oo garabkayga midig xilligan taagan inaan dareen ahaan bal wax ka weydiina si ay ula muuqato xayiraadda dib wasaaradda uga qaaday jaamacadda ay hore ugu soo rogtay bismillahi raxmaan raxiim runtii marka hore ilahay baa mahadle marka labaad waxaan runtii aada ugu faraxsannahay waana aada u soo dhoweynaynaa xayiraadda wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare uu ka qaaday jaamacaddii togdheer international university ama togdheer university oo hore noo ahayd addis university college runtii waa tallaabo ku dayasho mudan tallaabo runtii hambalyo mudan waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare doorka odayeynta ah ee isxilqaanka ah ee mas-uuliyadda leh ee uu ka qaatay sidii uu sixi lahaa ee uga daba tegi lahaa runtii barnaamijkii marka hore runtii gaabisku ku yimi oo ay kow ka ahayd shahaadooyinka ka maqnaa ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda oo ahaa laba dufcadood kuwa aan weli shahaadooyin ka qaadanin iyo sida runtii safiirka somaliland sidoo kale uu dhexdhexaadiyey ee barnaamijka runtii uu sidii loo baahnaa uga waxa weeyaan qayb qaatay ee uu soo dhameeyey oo uu suurtogeliyey runtii in labada jaamacadood ay kala madax banaanaadaan oo jaamacaddana jaama madax banaan oo magaca ay doonto qaadanaysa insha allahu tacala ay u noqoto in qoladaasna shahaadooyinkii lagu lahaa runtii ay usoo diyaariyaan ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaya runtii dhammaan bahda saxaafadda haldoorka somalilan ee barnaamijkan runtii qaybta ka qaatay somalilan waxway dhismaysa jaamacaddani oo ka mid ahayd kuwa ugu ardayda badan ee wax laga barto ee gobolka togdheer ayaa go-aankan ka soo baxay wasaaradda waxa uu si weyn taageero u siin doonaa boqolaal ka mid ahaa ardayda jaamacadda wax ka barta oo maalmihii laga soo gudbay si weyn walaac uga muujinayay go-aanka wasaaraddu ay xayiraadda ku soo rogtay
أو فيصل محمد آدم فيصل في فتيفيق عالمي جسمالي كيبل مجال درقيسة.